مدن عمره هو إلى وعسلات هذا وديارة عطبية كدسة إذا كان هذا الحماس ومريد السودان الآن تلقى كوبادة بربرة كبسونا وين هي قبل كالتاحل مدن مدن حوين كبسونا واو madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee dekedda Berbera halkaas oo madaxweynuhu uu qayb qayb u galay xarumaha dekedda ka kooban tahay iyadoo warbixin laga siiyay shaqada iyo adeegyada horumarka laga gaaray ee dekedda caalamiga ee Berbera ay ku talaabsatay madaxweynaha ayaa indhaindheeyay adeegyada ay bixiso dekedda weyn ee caalamiga ee magaalada Berbera oo soo jeedatay maalgashado iyo shirkado caalami ah maareeyaha dekedaha jamhuuriyadda Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi ayaa sharaxaad ka bixiyay horumarka dekedda Berbera ku talaabsatay iyo guulaha laga gaaray mudane madaxweyne ku soo dhawaa dekedda weyn ee Berbera Ilaahay baa mahad leh isugu keenay halkan markii horeysa waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftiga ballaaran ee uu hoggaaminayo kuwaas oo kormeer ku soo gala bixiyay dekedda weyn ee magaalada Berbera dhammaan shaqaalaha iyo dadka ka shaqeeya waxay kugu soo dhaweeyeen qalbi wanaagsan dhammaan hadaanu nahay hay'adda dekedda jamhuuriyadda Soomaaliland shaqaala weynaha DB Well iyo dhammaan dadka gobolka ku nool sidaad ka warqabtay madaxweynaha dekedu shaqo weyn oo baaxad leh ayuu haysaa qarankan dekedu inay ka mid noqotay dekedaha ugu saameynta badan ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee caalamka adduunyada anagoo fulina siyaasadaadii madaxweyne aad garweyn ka ahayd waxaanu soo jeedinay investors fara badan macaamiil fara badan maraakiib fara badan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa u mahadceliyay madaxda iyo adeegayaasha dekedda Berbera ee horumarka gaarsiiyay qarankana magaca u soo jeeday dhamaantii shaqaalihii dadweynihiisa iyo shaqaalaha dekeddaba aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa waa idinku bogaadinaynaa tallaabooyinka guulaha ee gaadheen dowladaha afrikaana hormoodka noqoteen waxay ka mid tahay inaad idinku qaybtii ugu weyn ka qaadanaysaan aqoonsiga Soomaaliland horumarka dhaqaalaheeda barashada badda oo ah saddex tiro waaweyn oo maanta u baahanahay inaan ka mid dhalino aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa qolada badda maraakiibta farsamayaqaanadooda bayrowdiyada kuwa wada kuwa kale badda gudaheeda aad u yaqaana maamulka dekedda DB World oo gacan badan ka siisay hawsha horumar kale ee heer qaran ah ee adduunka oo ku saameysan waa idinku bogaadinayna waa idinku ducaynayna halka ka sii wada hambalyo qaranku waa idin mahadaqaya Ridwaan Aidid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dekedda Berbera.